سلام عليكم. كل جمعة دي سلامي سلام تسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء سفر بيوتي إن شاء الله. سيدا ورود إذا كحي وحيس تنادي كحيس إن شاء الله أن وحبضا أكل فائدة سنو. أنت سمها جعل أن دائما الله الله عندها مك إن شاء الله برنامج ده إن شاء الله أنت كشاعي بإذن الله ويفضان دونان علس بضم بعد سارة وأوجهي وأني دريم كرتان marka waxaan rabaa just waxa aan ka ballan qaaday inaan idin soo saaro oo little bit ah please no waxaan doonayaa alaabta qof kale kama helaysaan meel kasta adduunka ay ka joogtid Africa ilaa Asia European America dowladaha dhan ba please nambarkaas si simple la iigu tabay please idinko raali ah caawa waxaan tusayaa inta simple ka aan hayo ilmaha dharkooda waa idin ballan qaado imaanayaan sida aan ku heshiin inay iid ka soo horeyso oo before end of July August imaataan rajeynayna haddii ilaahay raali ka noqdo. Marka idiin sheeg waxa waaye simple ahaana idiinku sheegay kalarada ana idiin choose garay really aniga simple close kaan jeclahay. I know dadka ina dad wadaad yihiin ni walba waxa waaye aniga daa'imanna waxaan rabaa inaan kulligiin idinla sheegay just negative iska daaya please negative ka inaga daaya aan daa'iman positive noqo. Dadku isku faraha ilaahay isugu kala uuma waa midna waa gaabiya midna waa dheerin ninba ra'yigiisu leeyahay. Marka atamanaa inaa ra'yadeeda nin walba uu tuu asaga u leeyahay ixtiraama anatayda ay ixtiraamtaan. Marka bahashaan waa sida cabaayad oo kale waa xiranaysaa ninki rabo aan chatkan idin sheegana waxa waa very simple white quality comfortable uu leeyahay dukaanka la dhaho dabad hama garanaysaa UK wuxuu ku yaalaa 35 baan anigu aad lacag uga jaban aan intaas u dhaweyn baan siinayaa haddii ilaahay idmo haddaa doontid nag all the way xiri kartaa sida idinku sheegay ilaa dhulku jooga waana dhar aad u dhaadheer aana gaagaabnayn waad arkaysaan ma gaagaabna dhar waxa waaye si badan u xiran kartaa halkaas ilaa dushana waad ka xiran kartaa waa doonaysaan gacmo dhaadheer buu leeyahay midda labaad dhar qaawan oo khafiifa mala dharkan dhar la mid ah oo dad keeneen oo jiro markii ayaama ay dhaqday isagana ama dusha ka jira jirsan yahay oo lafti ah baa jira marka ani waxa idinkula juice gareeyay waxa waaye qaybo badan baa u xiran kartaan hadda day qaybtaana jirta idin furaa arkaysaan kalarada aan la juice gareeyay absolutely kalara aad u qurux badan waa anaga midabkeena aad ugu qurxoon ninka rabana uu xiran karaa ninka rabana uu iska deyn karaa waa arkaysaan the bermi weeyaan shaatiga saa idinku sheega waa idin tusaaya asagoo casaan ah oo keligiis ah waa ila arki kartaan oo dhexda u xari ka leeyahay aan kanaan rabaa inaan dhigo isuga waa arkaysaan xarigu dhexda ka leeyahay simple white jacket yara u xiran kartaa maahan mid kugu dhegdhegaya waa free size na wuu yahay qofka ani ila mid ah aan waxaan qaataa size 8 between 12 and sometimes qaata because dumarka haddii halka u weyn yihiin it's beautiful buu ku yahay because wuxuu siinayaa power weyn oo qurux badan buu siinayaa jacket ka dulqaadan kartaa naafta ninkeeda ugu labisan kartaa it's very simple why ma aha khasab inaad meel ugu la baxdid oo lagu dhaho awaa qaawinta anaga soomaalida daaiman question kaasa please ma dhibaayo dhib lagu haayo talabaad isagii oo balaaga shal waa idiin sheegay ani waxaan ku xirnaa blue waa ku xirnaa maanta wax idiin keenay cambuurkan oo aan oo aad hoosta kaga xiran kartid cambuurka wuxuu qaadan karaa strange lane buu leeyahay cambuurka day strange buu leeyahay qof kastaa xiran kara fiiri buu dheer yahay size kastaa qaadan kartaa because wuxuu leeyahay wuu daahnay aad buu runtiin qoon arki doontaan insha allah qofkii gata aniga alaabta aan keenay waxay kaga wanaagsan tahay alaabaha kale quality-ga iyo simplenimada ay kaga wanaagsan tahay anigu daaima ma jecel waxa qurqurta badan oo ah dharka markaa sheygaa rabtaa ku xiran kartaa hadaa rabtid jacketa ku xiran kartaa hadaa rabtid cabaayada koos xiran kartaa hadaa rabtid waxaad jeceshahay kaga xiran kartaa kan hadaa rabday haddii uu jeceshahay akalkan jeceshahay an maadaamaan jecelahay dharka daa'iman degan oo qabuuban jeclahay runtii laakiin anina walba dookiisaa u ciyaara hadda kan is a baby blue waaye waxaan uga hoos xiray qaybta midabada badan buu leeyahay ila daawada waa arkaysaa midabada badan buu leeyahay very simple good quality ku soo baxaya shalmadihiisana waa hayaa insha allah snapchat kan soo gelinayaa asagoo ah kalarkan kala arka oh my gosh look guys absolutely gorgeous waa fiiriya marka aad soconaysay akabo eg aad xiratid just aad soconaysay very simple and just at the same time confidence aad tahay haddaa shaqa aadaysa gaariga waxa waaye ku bedelo ku dhaqaaqi yani wax time ma kaaga qaadanayo kareemigan sadka aad u socda sadka waa runtii maxaa la oran jiray waa arkaysaan
waa dark halkan dusha wuxuu ka yahay shaatigaas aad idinku sheegay wide-na dusha uu ka yahay asaga oo keligiisa haddaa idin tusana waa kaas day jaakeed cad haddaa u qaadatan I love the bra white-ka haddaa u qaadatan fiiri very simple good quality leh waaye runtina nashqadaana waxaa kaga helaysaa qabowga ay wejiga ku leedahay aad dareemaysid oo raaxada badan leh bigdiinka kalkana caashiqsanahay aniga hadda aan wato fiiriya laakiin waa ka gedisan yahay asagoo keligiisa nooc carabta isagana ku xiranaysaa waxaan haynaayo kale binkigii dhoocilha waa garan kartaa aan aad bay u jecel yihiin maadaama anwaan leeyahay dhoocin marka sidkaas inta idin sheega waa wuxuu ka tirsan yahay 1 2 3 4 5 6 7 8 kale inta waxay igu imaanaysaan 9 color oo very difficult ah marka haddaa idiin bilaabo bahashaan aa wato walaayaalo aniga day hadda waxaan ka hoositaa suweelkayga iyo alaabtan kale oo dusha aad karaysaa dar kale kama hoosito ma qaawanaanaysid very simple ataa waa ordi kartaa hooyo hadday raf tahay oo lifekeedu raf yahay way ku ordi kartaa uma baahna ani maadaama dharka iga waaweyn aan jeclayn very comfortable waayo waa arkaysaan gadaal qaawanaan ma leh jir iyo body ku muuqanaayo ma leh very simple waayo jimli itafaariq asaga oo hayna marka asaga hadaa idin qayb galo kalarkaanu ka leeyahay brownka ah xarig wanaagsan oo liblib leeyahay ninkii khas leh oo dhexdiis inuu dhuubo u baahan yahay alaaf dhexdhuubkan waa idin hayna saa idin ku dhahayna haka walwalina dhexdhuubka maxaa haroo kale green key oh my god life can ilaahayno daa'iman green grey iyo black iyo isku xiran very quality leh waxaa haro bluegi iyo black iyo isku xiran qaybtaana waa halkan qaybtaasna iyadan waxaan ka haynaa iyo sirkaana wato 4 kalar naga helaysaan oo meel kasta aad joogtid oo lagugu keenayo jimlo iyo tafaariiq haddu ilaahay idmo oo aad si fiican u helaysid haddaa idiin dhexgal gabdhaa walaalahay ah sidadkan aan idiin sheega oo dhan waa helaysaa qayb kastaa ka helaysaan marka abaa waxaan rabaa aniga shaatiyaashaana aad ugu helay walaalahay reer UK aan la hadlayaa ama reer Imaaraatiga dukaan waxaa jira Deben Hamla dhaho shaatigan wuu yaalaa 35 baan buu ku yaalaa waana garan kartaan is very quality leeyahay marka qeybtaan hoose uu ku leeyahay ma u baahna inaad garanka hoos xiratid wuxuu leeyahay qeyb yaroo wanaagsan oo ah maxaa loo jiray ah uma baahnaanis garan iyo raf inaad maxaa ka hoos gashata ka walwashid just asay keliya gashanaysa khafiif ma aha waa asturan yahay haddii aan jiray size ka qofka u qaadanayo 14 to 12 12 to 14 way qofka lama qaadan karo waliba dumarka gacmaha u waaweyn waxa ka baqaya inuu idin ka yaraado marka ani daaima waxaan rabaa inaan noqdo slim lady haddii tahay jirka halkaan ka tahay intaan kala dhimaa because halkaan aad buu uga weeyahay jirka islimiga aad buu u qurux badan yahay fiiri kalarkaan fiiri isagana ilaa arka kalarkaana quality-giisa dharkan maxaa loon jiray hadal ma kale waxaa haynaa blaagiisa fiiri waxaa haynaa isagoo lili nimca joker maxay tiraahdaa waa wii wuu bay tiraahdaa alaf nimca joker waa ku salaam aan dadka ku jecelaan ka midahay waa ku taageeraa waxyaabaha ka hadashana aada u jecla nimca joker maanta waa jeclaan la inaa codkaaga helo waa ku salaamay marka walaashii walaalihiis daya kalarkaana waa garanaysaan its blue ma aha waa baby blue laakiin hadda black uu ege ma aha black laana fiiriya asaga iyo black marka isku keen dhigo isku keen ag dhigo shaqa isku ma laha fiiri shaqa isku ma laha kalarka uu arkaysaan marka doh aan innaba aan caadi ahayna idin keenay hadal ma leh waxaan u soo dooxay gabdhaheena Europe, America, Australia ku nool fantastic colors way fantastic colors samarka waxaan rabaa inaan ku enjoy gareysaan reer America anaga hotkeeri tirada badnaa ma haysano marka please waxaan rabaa inaan iga taageertaan qaybta ah sida u dalbanaysaan dad badanaa wixii sameynayo nool wax ilay sawir ii soo dir please just go Facebook ah soo dhigi doona sawirada oo personality ah kalaradi waa kuwan very comfortable ah arkaysaan inta ay yihiin waxay dhahay kartaa kuwa cabaayadaha ah kuwan kuwan sida
سيد عمبورك أو كلا بانو أركي إنا كتير هذين إياه وحان كهينا محلو نجري أفر سيد محلو نجري وحصوب حدون الشوزز ستايل أه أو كوالتي أه أو very simple أه أو very cheap نايدين نقون دونا هدا جملة أكو قاعدة نيسار كبعد انت سمعك هذا انه بليز وحرا ويد لويس كدتك اهنا اني هبين دبي الى حريره قيب اسمها كيرينا وحسوي علي ماسك دي اني وجهي دي سميه ياسر انت اي بحرسي قبل ولا علي وحرا انا ايدي شيغ دبي لعن مدوده هذا 2 ويك وتعالى هبين دحلاس ان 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 سفر دير قريان اسقن جروف تي بيكوز سم تايمز ستريس كبك قاعده سمثينج روح سمينه سهريد اه الى اركا بلنا ايدي كقاضايا اني دتك وا وشيغ هدا او يوز كريسا سيده ان كو دحاي او اكزاكتلي ان كو دحاي والله رسلتيسا اركيسا ات از ابسولوتلي جورجيس واي كل الافتا اودو ما اها علاوه ايدو كعيارايو توني كان في عيحي مركا امرسني سيد قيبت وجهي اما دلدلاع ابسولوتلي سكين كو لايك ري او كخخيا اني يويديه دائما اني حتى نينكا استعمال اما ارو انو ايبسدا كم ماي هاوس كيغا free and waxa kugu siinaya all mask going ka aan hayo iyo facial ka hadii ilaahay raali ka noqdo ka bacdi maxaa la jiray baby shoes ka ruuxda bara princess hada u baahan tin ama cinderella shoes na waxa ku keenay jimlo hadii ilaahay idmo marka waxa rawaa inaa insha allah nala taageertan ilaahay thank you so much idilay guys i love you safa beauty